inka badan 12,200 falastiniyiin ah oo dumar iyo caruur ah ayaa lagu dilay marinka qasaa qasaa waxa halkeeyay inka badan hal bilad oo qiimo aan kala joogsi lahayn oo ay yuhuuddu ku hayso shacabka falastiniyiinta kuwaas oo dhimasho iyo burbur gaarsiiyay 2.3 milyan oo qof oo deegaanka go'doonsan ku sugan ciidamada yuhuudda ayaa inka badan 25,000 oo tan oo walxaha qarxa ku riday marinka qasaa ee go'doonsan kaasoo cabirkiisu dhan yahay 356 kilometer square taasii waxay u dhigantaa laba bam oo nuclear ah oo ku soo dhacay dhul rubuc kamid ah magaalada London ee caasimadda dalka Ingiriiska laga bilaabo November 10-keedii kala badh guriyaha qasa 222,000 oo guri waxa soo gaaray burbur xoogan iyadoo in ka badan 4,000 si buuxda loo burburiyay dhulka loola sameeyay halka burburka intiisa badan uu xudun yahay waqooyiga qasa xitaa koonfurta oo Israa'iil ay ku dhawaaqeen aaga nabadon lagama badbaadin waxa lagu dilay dad shacab ah dumar iyo caruur ah duqeymaha yuhuuda waa kuwa aan kala joogsi lahayn oo lagu beegsanayo goobaha dadka raidka ku sugan yihiin sida cisbitaalada iyo xiriyaha qaxoontiga dhul badan ayaa isku bedelay goobo cidla markii la burburiyay guryihii goobihii ganacsiga cisbitaalada iyo iskuuladii dadku ku noolaa oo loo qaybiyay qaar la dilay qaar la dhaawacay qaar la barakiciyay iyadoo si binaadantinimada ka baxsan loo xasuuqay dumarka iyo caruurta cisbitaalada oo joojiyay qabashada bukaanada markii ay tahli kari waayeen wax ka qabashada maadaama daqiiqad kasta duqeymaha yuhuuddu dilayaan ama ay dhaawacayaan dadka shacabka waxa meesha ka baxay helida adeegyada daawada iyo shidaalka ay isticmaalayeen mashiinada dhakhaatiirto Xamse Xayid wararka lanta afka Soomaaliga CBS TV ما شاء الله سودو هذا لجانقات شركة تلسوم محمل وحي كو دياريسي اديق انترنت كاي فايبر اوبتيكا كاسو حواريه سوكا لقو لهين وغوشي وايشا بليك تيدا انتو سو قد لنايو هذا البقم هاقر اللي ايكو استعمال سوشيال ميديا كنا داو وراركا عيارها ايو اونلين جيميسكا هدبا محمل سوق الشقوري قاقا حفيز قاقا يو قوب تادا شقو فضلا نقل السوحيدي نمبر كا قابن 121